isma qalareti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan qodobadana waxaa ka mid ah warbixinaan ku eegayno madaxweyne farmaajo ma ka marmaa in uu magacaabo ra'iisul wasaare cusub ilhaan cumar oo mar kale ku guuleysatay kursiga xisbigeeda ee aqalka wakiilada joe biden oo xushay musharaxa madaxweyne ku-xigeenkiisa yaa weeye qofkaasi iyo weliba taariikhda ku-xigeenkiisa joe biden uu xushay ayaan daawadayaal dhegaystayaal idin la wadaagi doonaa inta warka aan ku guda jirno taariikhdu waa 12-ka bisha agoosto sannadka 2020-ka u diyaargarooba haatanna qodobadaasi oo faahfaahsan aynu ku bilowno soomaaliya cabdulaahi axmed cadow oo ah diblomaasi iyo siyaasi hore oo rugcadaaha ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka soomaaliya gaar ahaan marxaladda kala guurka ee xilligan adag lagu jiro kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee soomaaliya cadow ayaa marka hore xoojiyey in la adkeeyo nabadda iyo deganaanshaha dalka si looga baaqsado in mar kale dalka uu galo fawdo iyo weliba dagaal sokeeye sidoo kale waxa uu waraysigaasi ku soo hadalqaaday xaaladda uu haatan ku jiro dalka soomaaliya sida doorashada 2020-ka iyo 2021-ka magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub iyo weliba arrimo kale cabdulaahi axmed cadow ayaa shaaciyey inay muhiim tahay in heshiis rasmi ah ay gaaraan dowladda iyo mucaaradka iyada oo la eegayo danaha guud ee qaranka waxaa kale oo uu carrabka ku dhuftay in xilligan laga habboon yahay magacaabidda ra'iisul wasaare isaga oo ku taliyay in mahdi guuleed oo ah kusime iyo weliba golaha wasiirada loo daayo maamulka inta laga gaarayo doorasho heshiis lagu yahay ra'iisul wasaare wuu joogaa waana kusime baarlamaankii wuu joogaa inta kusime uu ku jiro maamulka wuu soconayaa nabaddii waa jirtaa ha la gaaro in la heshiiyey iyo weliba habkii doorashada ay ku dhici lahayd ayuu yidhi cabdulaahi axmed cadow sidoo kale waxa uu intaasi ku daray aniga maamul waa ku soo jiray wax dhibaato ah uma arko in ra'iisul wasaare oo ah mid ku meel gaar aha oo la magacaabay oo ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii golaha wasiirada khamiistii dhoweyd waa ay fadhiisteen intii ka horreysana waa ay fadhiisteen wax dhibaato aha ma jiraan marka ugu dambeyn wuxuu madaxweynaha soomaaliya kula taliyey haddii uu ra'iisul wasaare cusub magacaabayo in uu sameeyo la tashiyo fara badan balse isagu wuxuu u soo jeediyey in uu kusimaha u daayo inta la gaarayo doorashada soo socotay 2020-ka iyo 2021-ka anigu waxaan qabaa in uu madaxweynuhu sameeyo la tashiyo fara badan asaga ayaa laga rabaa dastuuriyan magacaabista asaga ayaa iska leh ra'iisul wasaaraha asaga ayayna u taallaa haddii uu kan sii haynayo ay wanaagsan tahay in dalka la aado doorasho hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran oo ka dhalatay arrimaha doorashada oo ay isku hayaan madaxda dowladda kuwa dowlad goboleedyada iyo mucaaradka oo dhinaca balse lama oga sida ay wax noqon doonaan iyada oo mar kale 15-ka bishan lagu ballansan yahay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 2021-ka caalamka ilhaan cumar oo ka soo jeeda jaaliyadda soomaalida ee dalka maraykanka ayaa ku guuleysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay taasoo lagu tartamayey matalaadda kursiga xildhibaannimada ee aqalka wakiilada degmo ka mid aha gobolka minnesota waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo antony melton ma'uus iyo saddex musharax oo kale kuwaas oo dhammaantood u hanqaltaagayay in ay iyada meesha ka saaraan dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayay ilhaan la kulmaysay cadaadis xooggan iyo weliba dhaleecayn inteeda badan loogu jeedinayo baraha bulshada laakiin taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale ilhaan u xushay in ay sii difaacato kursigeeda degmada shanaad ee minnesota marka la gaadho doorashada maraykanka ka dhacaysa bisha noofembar ee sannadkan ilhaan ayaa guusheeda kadib waxa ay boggeeda twitterka ku soo qortay gudaha minnesota mar kasta waxaan ognahay in dadka is-abaabulay ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay caawana dhaqdhaqaaqeennu guul keliya ma uusan soo hoyin waxaan kasbannay maamul isbeddel keenaya iyadoo ay jireen dadaallo ay dad gobolka ka baxsan ugu jireen in ay guul darro nagu dhacdo mar kale ayaan taariikh dhignay iyadoo ay jireen weeraro nagu socday taageerayaashanu way sii kordheen antony melton oo ah ninka sida weyn ugu xusulduubayay inuu ilhaan kursiga ka faramaroojisto ayaa la sheegay inuu isticmaalayo lacaga aad u badan lacagta badan ee uu u aruursaday ololihiisa doorashada awgeed ayaa ninkan loogu saadaalinayay in uu ka guulaysan doono ilhaan wuxuu iibsaday inta badan xayisiimaha warbaahinta gobolka minnesota taasi oo cabsi gelisay taageerayaasha ilhaan cumar musharaxiintii kale ayaan helin
codad sidaasi u sii badan 4 sano ee la soo dhaafay waxay ilaahay si weyn uga dhax muuqatay siyaasada Mareykanka iyadoo codkeeda ku muujisay sida ay uga soo horjeedo siyaasada maamulka madaxweyne Trump waxay noqotay gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya ka soo jeeda ee heerkaas gaadha sidoo kale waxa ay ka mid tahay haweenka muslimiinta ee markii ugu horeysay ku biiray Kongareska Mareykanka Ilhan oo kursigeeda difaacanaysay ayaa ku guuleysatay codad ka badan kuwii ay u baahnayd in ay ku soo baxdo sidaasi waxay ku noqotay musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee doorashada uga qaybgali doona bisha November waxay doorashadaasi ku wajihi doontaa musharaxa ka soo jeeda dhinaca xisbiga jamhuuriga xisbiga dimuqraadiga ayaan wax walwal ka qabin natiijada doorashada November ay ka filayso Ilhan 4 sano ee ugu dambeeyay ayuu xisbigan ku hoogana gobolkaasi isla wararka Mareykanka musharaxa xisbiga dimuqraadiga madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa u xushay senator Kamala Harris oo laga soo doortay gobolka California inay noqoto musharaxa madaxweynaha ku xigeenkiisa ee Mareykanka waxaa sharaf ii ahaa in aan ku dhawaaqo in aan doortay Kamala Harris dagaalyahan aan ka cabsan ninka yar isla markaana ah mid ka mid ah dadkii ugu wanaagsanaa ee dalka u soo shaqeeyay ay noqoto qofka ila ordaya ayuu yiri Biden qoraal uu soo dhigay bogiisa Twitterka Joe Biden waxa uu mideyn karaa dadka Mareykanka wuxuu noloshiisa ku bixiyay in uu noo dagaalamo ayay Harris ku qortay iyana barteeda Twitterka waxa sharaf ii ah inaan noqdo musharaxa madaxweynaha ku xigeenka ee xisbiga dimuqraadiga ayay intaas ku dartay Kamala Harris ayaa noqonaysa haweeneedii ugu horeysay ee madaw ah ama aasiyaan ah ee noqota musharaxa madaxweynaha ku xigeen. Kamala ayaa waxa iska dhalay hooyo Hindi ah iyo aabo Jamaican ah oo soo galooti ku ahaa Mareykanka. Ayada oo dalka Mareykanka ay ka jiraan rabshado ka dhashay sida aan wanaagsanayn ee booliska ay ula dhaqmaan dadka madaw ayaa Biden waxa saarnaa cadaadis ku saabsan inuu doorto haweeney madaw ah si ay tartanka ula gasho. Harris ayaa 2016 noqotay kaliya haweeneydii labaad ee madaw ah ee senator loo doorto waxaa la filayaa inay Biden ka caawiso inay xoojiso codadka uu ka filayo dadka madaw ee Mareykanka tan iyo intii la saadaalinayay cidda jagadan qaban doonta ayaa senatorradan laga soo doorto California waxa muddadaasiba loo arkayay in ay tahay qofka ugu cadcad booskan Mr. Biden ayaa wajihi doona madaxweyne Trump doorashada la filayo inay Mareykanka ka dhacdo 3da bisha November waa tuma Kamala Harris Kamala Harris waa 55 sano jir waxay ku dhalatay Oakland California waxa iska dhalay waalidiin muhaajiriin ah oo aabaheed waxa uu ka soo jeeda Jamaica halka hooyadeedna ay ku dhalatay dalka India waxa ay ka qalin jibisay Jaamacadda Howard oo ka mid ah jaamacadaha iyo macaadiyada Mareykanka ugu caansan waxayna ka baratay maadada sharciga waqtigeedii jaamacadda Howard waxa ay ku tilmaantay khibraddii ugu muhiimsanayd nolosheeda waxa ay shaqadii ugu horeysay ka bilowday xafiiska xeer ilaaliyaha ee deegaanka Alameda sanadkii 2003 waxa ay noqotay dacwad ogaha ugu sarreeya San Francisco ka hor inta aanan loo dooran haweeneedii ugu horeysay oo African American ah oo noqotay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California oo ah gobolka ugu dadka badan dalka Mareykanka Mrs. Harris waxa ay sheegaysaa in ay markasta aad ugu faraxsan tahay jinsiyadeeda waxa ayada ay isku tilmaantay inay tahay muwaadin American ah muddo kadib 8 sanadood oo ay ahayd xeer ilaaliyaha guud ee California waxa ay ku biirtay xisbiga dimuqraadiga halkaas oo ay sumcad weyn ka sameysay oo ay noqotay xidig hankeedu uu aad u sarreeyo bilowgii sanadkii la soo dhaafay ayaa waxa ay shaacisay musharaxnimadeeda madaxweynaha Mareykanka iyada oo hortaagan dad ka badan 20,000 oo qof waxa ay si isdaba joog ah doodo ugu kulmeen John Biden intii lagu jiray doodihii isreebreebka doorashada xisbiga dhexdiisa gaar ahaan waxa ay si gaar ah ugu dhaleeceysay xiriirkii uu la lahaa senatorradii hore ee door biday kala sooca iyo waliba cunsuriyadda sanadkii 2019 waxa ay wargeyska Washington Post u sheegtay in siyaasiyiinta qaar aysan u qalmin inay qabtaan jagooyinka qaar sababo la xiriira midabkooda iyo waliba halka ay ka soo jeedaan markii ay kala tageen waalidiinteeda waxa carmalnimo ku soo korisay hooyadeed oo ahaa cilmi baare cudurka kansarka waxaa la dhashay gabar lagu magacaabo Maya oo ah da'da ku xigta daawadayaal dhageystayaal intaasii waxa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen jigjiga cable I'm not going to do that.
I'm gonna go to bed.